deeqda raashinka ay la siinay dadka danyarta ay isugu jiray Soomaaliya janib kale oo muslimiin ayaa waxa bixisay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Koonfur Afrika waxaana lagu talagalay inay u kaashadaan afurka iyo saxuurta inta lagu gurdi jiro bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijkan lagu caawinayo dadka danyarta ay bixinayso safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Koonfur Afrika waxaa goobjoogka ahaa safiirka safaaradda Ambassador Jamaal Maxamed Barru iyo madaxa umuuraha diinta iyo qaabta Sheikh Sharif Hamza waxaana deeqdani ka faa'iideysanaya ku dhawaad 500 oo ruux oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaha magaalada Johannesburg. Sheikh Cabdixakiin Ismaaciil oo ah gudoomiyaha majmuuca culimada Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika oo ka mid ah dadkii hooshaani gurmadka ah sameeyay ayaa safaaradda kaga mahadceliyay gargaarkan ay soo gaarsiisay dadka danyarta ah in ay helaan wixii support ah iyo wixii maaragtay caawimo ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa agooma ku jiray maanta dad ilmahoodii la dilay baa ku jiray. Waxaan waliba ku faraxsanahay dad aan Soomaali ahayn oo nala deganaaba magacii Soomaalida maanta intay ku yimaadeen wax ku qaban. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideysay gargaarkan oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa waxay kaga mahadceliyeen safaaradda gargaarkan ayaa u sameysay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin safaaradda Soomaaliya iyo qaafta iyo diinta Sheikh Xamse iyo Jamaal Barru maanta aad oo Johannesburg ugu yimid oo ku soo qayb galay. Qaabka loo bixinayo raashinku uu keenay haweenka si wanaagsan bay u qaateen. Sheikh Sharif Hamza oo ah madax umuraha diinta iyo qaabka ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Koonfur Afrika ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay is caawiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Mucaawinadaaneyti oo dadka afuritaanka ah waxaa nagala qayb qaatay majmuuca culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Safaaraddana waa tan hadda maanta ay hoosha badan ay qabatay. Marka waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala aan ummadda Soomaaliya oo dhan ugu baaqaynaa meel walba ay joogaan bil Ramadaan bil barakeysan ayaa la dhex taagan yahay inay dadka walaalaha caabiyaan. Safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalkani Koonfur Afrika Ambassador Jamaal Maxamed Barru ayaa sheegay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan safaaradda ay qaban doonto kulamo wacyigelin ah sidoo kalena la qabanayo tartanno quraan akhris ah. In la fuliyo wacyigelin diineed la fuliyo inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, tartan quraan in la qabto iyo waxyaabo kale waan ugu mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galeen. Waa dadkii mudnaayeen waaye inay qaataan. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.